Davo di alcuni soldi guadagnati in sede media, quando ne abbiamo avuto su subscribe, sarò con quello che vorrà più di un paio di gare, o è caduto, è che magari non muoce se la marca se ne casare, o che ne so che le gare lavorano in aiuto della militare Somalia, o che ne so che ne ha sa fu bellare, che so vuoi re, ma al shabab è un uomo che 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 è sidoo kale qalalaaso xooggan ayaa caawa waxay ka jiraan magaalada Hargeysa kadib markii mucaaradka xisbiga wadani gebi ahaanba xabsiga lagu daldalay. Hase yeeshee wararkaas ayaa daawanaysan gaar daawadayaal subscribe saar oo dukan meel ku furo. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Muqdisho, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ee ka dhashay dagaal ciidamada Shabaab iyo ay ku qaadeen ciidamo ku sugan deegaanka calamada ee la foole ee wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye, isla markaasina jilbaha la isku dhigtay aad u xoogganaa hubka. Noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday. Dagaalka ayaa ka yimid kadib markii ciidamada Shabaab dagaal saf ballaaran ay ku soo qaadeen ciidamada Fariisiin ku leh calamada iyo la foolay xilli halkaas uu ka socday dhismaha wadada laamiga ee xiriirisa Muqdisho Afgooye, isla markaasina gaadmo ahaan ay u soo qaadeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalkaasi in lagu dilay 3 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta booliiska oo saldhiggooda uu yahay deegaanka la foolay, hase yeeshee dhinaca kalena ay jab xoogan gaarsiiyeen Al-Shabaabka halka soo weeraray. Saraakiisha waxa ay sheegeen markii xabadda ay ka bilaabmatay deegaanka calamada, iyagana inay ku bilaabatay xabad isla markaasina ay si adag isaga difaaceen shabaabkii weerarka soo qaaday, ayna ka dileen labar ruux sida ay sheegeen. Inta dhaawacna aysan ogeyn maadaama shabaabkii halkii soo weeraray oo dib u gurtay isla markaasina cagaha meesha uu ka dayay. Dagaalka ka dhacay deegaanka calamada lama oga khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ee ka dhashay sida rasmiga ah, balse shabaabkii weerarka soo qaaday ayaa u baxsaday dhanka iyo goofafka isla markaasina dib u gurtay maadaama ay ka warheleen difaac aad u xoogan isla markaasina ciidamada halkaa jooga aad u xubaysnaayeen maadaama la filayay in ay wadadani dhismaha ka socda ay soo weerari doonaan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ka baxay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa mar dambe dagaalkii uu istaagay waxa ay gurmad ahaan u tageen deegaanka calamada xilli shabaabkii weerarka soo qaaday uu goobta iskaga baxsaday isla markaasina aad loo jibiyey. Hase yeeshee ciidamadii oo halka gaaray ayay si fiican ay caawa ula joogaan. Dhismaha wadada isku xirta Muqdisho Afgooye ayaa maraysa inta u dhaxaysa deegaanada calamada iyo la foole, halkaasi oo ay joogaan ciidamada horumar cad loo yaqaano ee booliiska ka tirsan isla markaasina aad u tababaran, looguna talagalay inta ay dhismaha socoto in ay halkaasi difaac ka qabtaan, maadaama ay shabaabka hore u sheegeen ay dhaheen dhismahani socomaayo maadaama loogu talagalay in gaadiidka iyo dadka shacabka halkaasi ay ku intifaacaan. Halkaan iga daawanaysa waa Calan Sida Media, fadlan subscribe saaro kumbeelka furo daa wararka ugu dambeeya. Dhinaca kale, mas-uuliyiin sarsare oo caawa lagu xirxiray magaalada Hargeysa iyo xiisad siyaasadeed oo ka taagan Hargeysa, isla markaasina xiisad aad u qasan tahay caawa. Wararka caawa ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Soomaaliland ayaa sheegaya halkaasi ay ka jirto xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay banaanbax uu ku baaqay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhici rabay Birinta, isla markaasina gebi ahaanba dadkii soo agaasimay halkaasi lagu xirxiray. Ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa caawa lagu daadiyay magaalada Hargeysa, waxaana ciidamadaasi ay gaar ahaan loo dhigay xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku baaqay in Barito Hargeysa ka dhacdo banaanbaxyo gilgilay, isla markaasina loogu soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi, isla markaasina dareenkooda ay bannaanka dhigaan. Taliyaha ciidamada booliiska maamulka Soomaaliland Maxamed Aadan Saqadi ayaa warbaahinta u sheegay in ay la mamnuucay in banaanbaxyo magaalada Hargeysa ay ka dhigaan xisbiga Wadani, isla markaasina cidii soo qabato tallaabo sharci laga qaadayo. Dhinaca kale, ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa caawa xabsiga dhigay afhayeenka xisbiga Wadani Barkad Jaamac xoghayihii guud ee xisbiga Wadani Qadar Xuseen Cabdi, kadib howlgal ay ciidamada ka fuliyeen magaalada Hargeysa, isla markaasina ay gebi ahaanba xabsiga ay liinta ku cabayaan. Hase yeeshee xiisadu aad u kacsan iyo xisbiga mucaaradka ah oo aad u xanaaqsan. Xiisadda siyaasadeed iyo xaaladda kacsan ayaa caawa laga dareemaya magaalada Hargeysa, waxaana magaalada lagu dhex arkayaa ciidamo badan oo si weyn u xaqiijinaya ammaanka, isla markaasina gaafwareegaya xaafadaha magaalooyinka, isla markaasina wadooyinka halkaasi dadka
si fiican u fiirinaya. Magaalada Hargeysa xiisadda caawa ka taagan ayaa ka dambeysay kadib bannaanbax uu ku baaqay in ay isugu soo baxaan taageerayaasha guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, islamarkaasina la leeyahay halkaas wax kama dhici karaan. Hase yeeshee waa isku xusul duuban yihiin oo berrito waxaa laga yaabaa maadaama mas-uuliyaddii la xiray in ay halkaasi sii cakirnaato. Hase yeeshee shacabka taageersan mucaaradka xisbiga Wadani ayaa la leeyahay berri laga yaabaa inay halkaas isku soo bannaanbaxaan haddii ay soo bannaanbaxaan ciidamada Soomaaliland oo ka amar qaato Muuse Biixi Cabdi miyay rasaasayn doonaan mase waa ay ka baaqsan doonaan. Halkaaniga daawanaysa waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saarku meel ku furo oo daa wararka ugu dambeeya oo xiisa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya filla Soomaaliya oo ka hor timid go'aankii golaha ammaanka ee qaramada midoobay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhaleeceysay go'aankii golaha ammaanka qaramada midoobay ee 15-kii bisha Noofeembar ku sii kordhisay xayiraadda hubka ee muddada saarneyd Soomaaliya isla markaasina hal sano u dartay. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Cali oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa cunaqabateynta uu meel mariyay golaha ammaanka ku qeexay mid xannibaad awoodda ay Soomaaliya ku heli karto hub lagama maarmaan ah oo laga adkaado argagixisada isla markaasina ay tahay mid cadaalad darro ah. Soomaaliya waxay dhisaysaa ciidamo awood leh oo naftooda u horaya si ay ula dagaalamaan argagixisada isla markaana u badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri. Cabdi Saciid ayaa dhinaca kale eedeyn u jeediyay qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya isagoo uu yiri saaxiibada qaarkood waxaa cad inaysan xiisaynin inay na taageersan yahaan islamarkaasina ay qalabeeyaan ciidamadeena balse ay abuurayaan caqabad iyo xanibaad iyaga oo isla markaana noogu baaqaya inaan wax badan qabanno. Waxa uu ammaanay qaar ka mid ah dalalka ka aamusay codayntii ee la saftay Soomaaliya uu ku qeexay kuwa doonaya inay garowsadaan inay caqli ahaan qalad tahay iyo in ciidamada xoogga Soomaaliya loo diro dhufaysyada dagaalka iyaga oo aan haysan hub iyo qalab, ayuu yiri. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sii wadi doontaa inay sameyso wax kasta oo ay ku difaacayso nafteeda iyo ciidankeeda oo la taageero ama ay la taageerin, ayuu yiri. Hala taageer ama yaa la taageer, ayuu yiri. Golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa jimcihii waxa uu sanad hor leh ugu daray qaadistii qayb ka mid ah cunaqabateyntii hubka ee saarneyd Soomaaliya iyadoo aan sanadkan lagu kordhiyay xayiraaddii la saaray waxyaabaha kiimikooyinka ee loo adeegsado saameynta waxyaabaha qarxa, ayaa lagu yiri. 15 xubnood ee golaha ee u codeeyeen 12 waxay ay ogolaadeen in cunaqabateynta la kordhiyo halka Shiinaha, Ruushka iyo Equatorial Guinea ay ka aamuseen cunaqabateynta ayaa socon doonta ilaa iyo 15 Noofeembar 2020. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tiri saaxiibada iminka na taageersan oo dhahaya wax inaa qabataan haddana cunaqabateynta nagu sii adkaynayo waa laba wajiilayaal. Halkaanaga daawanaysa waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe saarku meel ku furo oo daa wararka ugu dambeeya.